madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali qeyr oo baryihii lasoo dhaafay waday bandhigga ay ku soo bandhigayaan mashaariicda laga hirgeliyey dalka, kuwaasi oo u badnaa in intooda ugu badan laga hirgeliyey magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya. ayaa sidoo kale waxa uu gaaray ra-iisul wasaare xasan cali qeyr magaalada barawe oo la sheegay in laga hirgeliyey aeroport caalami ah oo halkaasi muddo dheer dhismihiisu uu ka socday, kaasi oo qarash aad u fara badan uu ku baxay. qarashka aeroportkan ku baxay ayaa lagu sheegay 4.5 million, waxaana arintaasi si weyn uga dhur sugayay shacabka soomaaliyeed iyo weliba dowladda federaalka ee soomaaliya madaxda ugu sarreysa oo rajo weyn ka qabay in aeroportkaasi caalamiga ah uu magaalada barawe ka hirgalo. balse ra-iisul wasaare xasan cali qeyr oo halkaasi gaaray ayaa niyad jab la sheegay inuu kala kulmay aeroportka cusub ee laga hirgeliyey magaalada barawe kadib markii dhismaha aeroportkaasi iyo qarashka ku baxay ay si aad ah u kala fog yihiin. inkastoo ra-iisul wasaare xasan cali qeyr xafladda uu ka qayb galay halkaana uu xariga ka jaray aeroportka cusub, balse ra-iisul wasaaraha ayaysan u cuntamin qaabka ay wax u socdaan iyo qarashka la sheegay in aeroportkaasi uu ku baxay. aeroportka garowe oo dhowaan la hirgeliyey ayaa waxa uu yahay mid si weyn uga duwan aeroportkan laga hirgeliyey magaalada barawe, qarash ahaanna waxa u dhexeeya 500,000 oo keli ah, waxaana aeroportka garowe ku baxday lacag lagu qiyaasay 5 million, halka aeroportka magaalada barawe ay ku baxday lacag gaaraysa 4.5 million. arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa mid si weyn baraha bulshada loogu falanqeeyey, maadaama ra-iisul wasaare xasan cali qeyr iyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya mashaariicda ay ku soo bandhigayeen ay ahaayeen kuwo si aad ah u muuqda ayna dad badani si weyn ugu wada farxeen. ra-iisul wasaaraha oo xafladda ka hadlay ayaa waxa uu yidhi, halkan waxaa lagu dhisay rabitaanka shacabka soomaaliya, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka koonfur galbeed, iyo la shaqaynta beesha caalamka. laakiin waxaa lagu dhisay geesinimada shacabka reer koonfur galbeed iyo rabitaankooda, iyadoo xabad lagu ridaayo in garoonka la suurto geliyo. waxaa kaloon rabaa inaan halkan hortiina ka ballan qaado in 7 kilomitir oo isku xiraysa magaalada iyo garoonka inay dowladda federaalku idiin ballan qaadaysa in laydiin dhisaayo waa mahadsantihiin. madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa hore loogu waday inuu xariga ka jara aeroportka magaalada barawe, balse warar soo baxay ayaa markii hore waxa ay sheegayeen in dhinaca amniga sababa la xiriira uu madaxweynuhu uga baaqday halkaasi, islamarkaana ra-iisul wasaare xasan cali qeyr uu halkaasi u gaaray. balse warar kale oo la helay ayaa waxa ay sheegayaan in xubnihii hor udhac ahaa ee loo diray aeroportka si ay wafdiga ugu sii diyaariyaan garoonka iyo qaabka loogu soo dhaweynayo ay madaxweynaha usoo gudbiyeen in aeroportka uusan ahayn qaabkii la filayay, sidaa daraaddeedna madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu iskaga gaabsaday in uu ka qayb galo furitaanka xafladaasi. madaxda sare ee dowladda federaalka ee soomaaliya oo waday qorshaha la xisaabtanka ayaa la ogeyn tallaabada ay ka qaadi doonaan dadkii loo xil saaray dhismaha garoonkan magaalada barawe laga hirgeliyey ee sida weyn loogu rajada qabay, balse hadda u muuqda mid si aad ah uga hooseeya heerkii la filayey.